madaxweyne farmaajo ayaa mar kale isku soo sharaxay xilka madaxweynaha isagoo qaatay shahaadada musharaxnimo. Tiyo musharaxiinta mucaaradku ay ugu cabsi badan yihiin ayna u midoobeen in xilka laga tuuro. Xalay ayuu ku dhawaaqay inuu mar kale u tartami doono xilka madaxweynaha jamhuuriyadda xilli uu faraha ku haysto fursado dahabiya oo ka saacidi kara dib u doorashadiisa. Farmaajo oo ahaa siyaasigii ugu saameynta badnaa 10 sano ee lasoo dhaafay ayaa markii saddexaad ka qaybgalaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo caqabado badan ay hareeyeen qaladaad badanna ay ka dhaceen xukuumaddiisa, haddana wuxuu aaminsan yahay inuu haysto weli fursad uu dalka ku hoggaamiyo. Doorashadii 2012 ayuu ku guuldareystay markuu helay 14 cod, laakiin 2017 ayuu ku guuleystay xilka madaxweynaha. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu mar kale tartamo, siina wado tareenka isbedeldoonka socda oo uu hoggaanka u hayay muddo 5 sano ah. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa fursadaha madaxweyne Farmaajo mar kale uu ku hanan karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. 1. Waa musharaxa keliya ee haysta in ka badan 100 xildhibaan oo ka gudbin kara wareega 1-aad ee doorashada madaxweynaha. Saaxiibtinimada qoorqoor, lafta gareen iyo Cali Guudlaawe ayaa Farmaajo u saaciday inay u soo baxaan tiro xildhibaano ah oo qaarkood la yaqaan inay daacad u yihiin xukunka madaxweyne Farmaajo. Xubno ka mid ah xildhibaanada gobollada waqooyi iyo banaadiriga ayaa iyana ku jira xildhibaanada uu Farmaajo codadkooda xisaabsanayo. 2. Galaangalka Fahad Yaasiin ayaa Farmaajo u noqonaysa fursad kale oo aysan haysan musharaxiintu. Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, gacanta wax kala goysa ee madaxweyne Farmaajo, ninka loogu yeero mulkiilaha dowladda, ayaa ah qofka ugu khatarsan dhanka afkaar iibinta iyo ololaha lagu soo xiragelinayo xildhibaanada codeynaya. Ninka keliya oo fure u noqday 2 guul siyaasadeed oo dalka ka dhacday 2012 iyo 2017 ayuu la guuleystay labada madaxweyne ee Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin oo mar walba horseedi jiray isbeddel lagu sameeyo madaxweynaha talada haya ayaa markan u kaba iladay dib u doorashada madaxweyne Farmaajo oo uu u yahay la taliyaha amniga, horeyna ugu dhiibay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ra'iisul wasaare Roble ka hor istaagay in loo aqoonsado kursi xildhibaan oo uu ka soo qaatay beledweyn ayaa markan door bidaya inuu Farmaajo dhiso, maadaama ay mucaaradku muddo 5 sano ah ku eedeynayeen kiisas waaweyn lana aaminsan yahay badankooda inay dhimatay saaxiibtinimadii dhexdiilay. Fahad Yaasiin wuxuu yaqaan sida dowlad loo dhisto, dunida looga iibgeeyo siyaasi si ay u taageeraan. Todobaadkan wuxuu dabka u shiday boorkana ka jafay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo kadib socdaal uu ku tagay dalka Qatar. 3. Dhaqaale yarida haysata qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Kala iibsiga codadka iyo musuqmaasuqa matalaada xildhibaanada ayaa muhiim ka ah Soomaaliya marxaladda doorashooyinka, balse lacagihii tirabeelka ahaa ee dowladaha khaliijku ay ku bixin jireen doorashada madaxweynaha ayaa sanadkan sidii hore loo bixin. Dhaqaale yari la soo gudboonaatay musharaxiinta mucaaradka qaarkood oo 2 sano ee lasoo dhaafay ay dhaqaale badan uga baxday sidii doorasho loo dhan yahay dalka ay uga dhici lahayd cidda keliya ee ballan qaaday lacag cadadkeeda aan horey loo siin xildhibaan codeynaya. Kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ayaa xildhibaanada u ballan qaaday inay wareega 1-aad codkiiba looga iibsanayo $200,000 wareegyada xigana ay ku bixin doonaan in ka badan 2 jibaar, waana lacagtii abid ugu badnayd ee loo sheego xildhibaano doorasho ka codeynaya, taasoo Soomaaliya 4 sanaba mar ku darta liiska waddamada ugu musuqa badan adduunka. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inuu weli haysto taageerada shacabka bacdama ay la dhacsan yihiin qaab xukunkiisa 5 sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu tartan adag kala kulmayaa madaxweyneyaal hore iyo siyaasiyiin lasoo tijaabiyey oo dhammaantood u soo guntaday inay xukunka dhaafiyaan, balse dhowrkan fursadood ayaa loo arkaa inay yihiin dhibco siyaasadeed oo Farmaajo guul u horseedi karaa.